ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. الله سبحانه وتعالى وهو كتاب في منزل كافوش يجي إن أو قال اللعنة ذي نار سعير اللي يرى أو غريب بدن اللو دياري. وحن مركب وحكي دراسي دون النار يدك النار تجلي تلمها إسكاليين. نارتا ودارت الدلجة هي دبعتها. سيد أهان وحن كسر هذا الله مركب كسر شيكين الجريدة إن ضدك بني آدم كأي مران أفر دارود. دارت أبوه الرئيس ودارت على شهوية. دارت الله بعدنا والدنيا ده. دارت سدحنا وبرسخ أو قفرقة. دارت أفرانا ومد أقدم بيلو جنة ينار دخل الله كلا دريو. marka daarti ugu dambeysay baanu daraaso ku sameyn doonaa maanta haddii Allah yiraahdo. anagoo jannada gaar u daraasayn doona iyo dadkeeda, naarta iyo dadkeedana gaar u daraasaynayna. marka naarta iyo dadkeedu waa waxyaalaha bani aadamku sugaya waxa ugu xumaatada badan leh. naartu waa dulliga iyo halowga daartiisa. waxaana la ogyahay dadka naarta galaa inay aad iyo aad u hiraagayaan, sawdaynayaan, iriiri badanna uu ku imaanayo. waxaa la sheegay in haarku ka badanayo, inay aad u ooyayaan ilaa ilintoodu ay dhiig noqoto, sidoo nabigu xadiid ku cadeeyay sallallahu alayhi wasallam. dhiigga ka imaanaya indhahooda oo ooyinta ah doon haddii la keeni lahaa waa ku dhex socon kari lahayd. dhibaatada halkaa ka soo gaaraysa waxaa meesha imaanaya in la isku xiro gacmahooda iyo surkooda, la silsiladeeyo, garuuma lagu garaaco, jahannama salkeeda ay 70 sano u socdaan. naartu hoos bay ka gubin, korna way ka gubin, waana lagu seexinayaa. intaas oo dhibaato ayay la kulmayaan. cunid waxaa looga dhigayaa geed aan lagu cayilin oo aan gaajo kaa deeqayn. cabid waxaa looga dhigayaa sharaab marka lagu soo wado dhowr mayl wejiga dubkiisa ku soo dhacayo, markaad ka batidna mindhicirkaaga oo googa oo gadaal ka baxayo. sidaas ayaa cabid looga dhigayaa qofka noocaasa, walciyaadu billah. mushrikiinta dadka ee naarta ka buuxsamay iyo dadka cadowga alla ah naarta dhexdeeday isku caayayaan, iskuna lacnadayaan. qolada kale ayay ku oranaysaa adinkaa dhibka noogu wacnaa, adinkaa waxa ka noo keenay. xaaladdu meeshay maraysa waa meel dhib badan. rabbul ciisa wuu cabiray suurado yaa badan ayuu alle ka bixiyey markuu tilmaamayay naarta iyo dadkeeda. wuxuu allah qur'aankiisa ku oranayaa: قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس كلما دخلت أمة لعنت أختها. وهو الله أرمي سبحانه وتعالى مركو كشيكين يددك النار اللي قلينيو بل أمة دحدود قلية كواس أو تقيدح أيوه هرتود أو إنس إيا جن كوا قلا أو كواس دح قلية ددك مجرمينتي واللي يسكدر يوحي هرتود تقولني أيوه با شان وحل وذقين يا نارتا rabbi wuxuu yidhi naarta wadageliyo isugu geeya naarta. markasta oo ummadu ay naarta gasho, ummadii ayada dembiga uga horaysa ee qurunka la wadaagtay lacnadayaan buu yidhi subxaana wa tacaala. way lacnadayaan, lacnad iyo xumaan bay ugu ducaynayaan. saasuu allah leeyahay. markay meesha isugu tagaan oo ishaleelaan qoladii dambe, qolada hore maxay uleeyihiin: xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liulaahum. kuwii dambe kuwa hore waxay u oranayaan: rabbanaa haaulaa'i adalluuna. ilaahu madaxyaweyntaana lumisay, ilaahu saraakiisha dimuqraadigaana lumisay, ilaahu odayaasha qabiilka iyo dimuqraadiyada kuwa hogaamiyaana lumiyey, ilaahu shuuciyada kuwaan u sabci jirnoo sentarada noo sameeyaana lumiyey, ilaahu madaxweynayaasha annagana lumiyey, ilaahu kuwa baatilka iyo barabagaankana bara annaga la lumiyey. rabbiyow ayugaana lumiyey faaatiihim cadaaban dicfa من النار. إلى عذاب النار لمن لا بقدك كل من لا وكرد بلايده. ما هو الله ليه سبحانه وتعالى لكل ضعف ولكن لا تعلمون. قلك لمن لا بأسرا اسبهم بهين إيو اسبوين إيو
rabbow hebel baa iigu wacnaay iyo maanta waxba tarin mayso laakiin dad wax ogma tihidin dad wax garanaya ama wax oon dareemi karaana ahayn mujrimiin ijraamku meesha ugu dambeeya u ka gaaraatiin وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون odayaashii wax hogaami jiray kuwii dambe u sacabay jiray waxay ku oranayaan war anaga fadli dheeraada dushiina kuma lahayn kasab iyo waxba dhadhamiya cadaabka waxaad idinku samaysateen darteed ku dhadhamiya isla mid baan nahayo isku aabbayo hooyaan nahayo qurunkan ku wada wadaagnayo waxaan noo waayeelahayo na hogaami jiray shaydaano waayeel inaan ka dhigano nabiga alle waan wada diidnayo munkarka iyo baatilka waan u wada shaqay jirnay war waxaad yeelaysaan wada kiciya cadaabka dhinaciina uga jira iska daya beerjiraaca iyo beernuweelkeed meel lagu beerjiraaca lama jooge way isku dhamaata arrintii sidaasay mujrimiinta odhanayaan rabbulciisa tacbiir yaa badan buu ka bixiyey axad kasta ee raacay qof uusan diin ku raacin oon xaq ku hogaamin ee baadil ugu sacabeeya saasuu beri ku shalaayaya kii aad baadilka garabka ku siidana saasuu kugu jawaabaya haddaad food ka qayb gasho oo aad doorasho ka qayb gashid doorashadu ay dimuquraadiyad tahay oo aad diinta alle ku dulaynaysid ood gaal dooratid oo aad tiraa gaal baan hogaamiya ka dhigtay berritana saasuu kugu oran doonaa adigana ciriirigaasaa ku haysta axad walba isbadaadi maanta nafsadaada ku badbaadi iimaan iyo diin oo rabbigaa ka baq subxaana watacaala haddaad diidda waxaa ku sugayaa waxyaa badan weeye waayo allah subxaana watacaala wuxuu odhanayaa markay xujaysamayaan waid yataxaajuuna fi nnaar fayaqulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar waxay odhan doonaan marka naarta dhexdeeda ay ku xujaysamayaan dacafadii dacabayn jirtay geedihii yar iyo xumaa oo qurunka iyo baatilka iskaga raacay waxay ku odhan doonaan madaxyaweyntii akaabirtii dembiga waxay ku odhanayaan adinkaan tabac idiin ahayn adinkaan idin raacnay maanta ma tihin kuwa wax yar oo cadaaba naga deeqaya fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar wax yar oo naarta kamida maanta ma naga difaaci karaysaan waxay ku odhanayaan mujrimiintii qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha annaga dhan naar baan ku wada jirnaa ma anagu naar banaanka ka joogno walba bakeerbiga idiin soo tuuri karna ina allaha qad xakama bayna alcibaad meel laga laabtana lama joogo alla addoommada kala saariye alla wax kasta kala xakunya wax walba dhamaade sidaasay arrintii ku dhamaatay waxaad yeelaysaan dhinaciina naarta uga jira waxaan idin qaban karno iyo waxaan idin tari karno midnaba ma lahan marka dadka maanta laga kari laayay baadilka iyo dadkiisa ka hara ha ku talagaleen shalayga noocaas inuu berrinta jiro waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukafif cana yawman min alcadaab dadkii naarta ka buuxay waxay ku oran doonaan malaa'igta jahanama khazanada u ah rabbigii noo bariya rabbakum bay ku leeyihin rabbana ma dhahayaan waayo waxay ula jeedaan annaga nalama rabo nala nac oo haddii nala rabo halkaa nalama geeyeene adinkaa kolley laydin rabaahe ordaha bal nagala hadla alle bal in hal maalin keliya cadaabka nala ka yareeyo yukafif cana yawma min alcadaab maalin gelinkan xataa cadaabka in nala ka yareeyo marka rabbakum bay leeyihin xataa rabbana ma dhihi karaan waayo waxay leeyihin rabbi haddaw annagana rabo halkaa nama geeyeene nalama doonaye war adinkaa laydin doonaa ordaha bal alla nagala hadla war bal wax noo weydiiya in bal hal maalin cadaabka nala ka fududeeyo haye waxay u oranayaan u fiirsa malaa'igtii khazanada ahayd awalam taku ta'tiikum rasulukum bilbayinaat oo rusushii la idiin soo dira miyaysa xujooyin cadcad iyo diin iyo xaq iyo wanaag aan laydin horkeenin ya war inkaar qabooyin maxaa idinku dhacay dufoobeed dufka idinku dhacay muxuu ahaa markaasay odhanaya qaaluu bala haye iska dhaaf inaan naloo keenina waa naloo keenay xaq noo yimid laakiin diidnay waata aayad kale ay ku oranayaan alam ya'tikum rusulum kum bilbayina war miaan rusushiina idin imaan marka waxay markiisa alam ya'tikum nadiir markay loo yidhaahdo bay odhanayaan qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir guddigaa yimid waxaa dhaba inuu noo yimid maxaad samayseen fakadabnaa waan beeninay beenin keliya kumaba sii gaabsane weliba waan ku jaasiyaasuna waxaan idhi waqulnaa maa nasal ilahi waxba sooma dejinba maba soo dejin oo hadday arrintii beenin keliya taagan tahay cadaabka gabal baa la yarayn lahaaba laakiin kuma gaabsane waxaan idhi been iyo barabagaan iyo sixir iyo iska daba wareeg iyo xukundoon iyo dawlad reerti ayaad ku socotaa diinba kuma socotay saasaan ku nidhi marka waxana hayaba waa nooca oo nala ku cadaabaya sida loo walwalayo u fiirso axaadka muslimka o intaadan sidaa u walwalin rabbigaa ka baq oo dadkaa gaalada ah oo ijraamka iyo xumaanta ka shaqaynaya ha la noqonin saaxiibo iyo ahal midnaba ha la noqonin saaxiibo iyo ehel iska ilaali haddii kale kufrigay ku wadanayaan
qaaluu balaa qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fi dalaal. wax warkoodu qabanayaa ma jiraan, baryahooda iyo qayladooduna kulli waa wada baadi, wax u soo kordhaya iyo wax u imaanaya midna ma lahan. waayo allah muxuu yidhi ina allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. dadka diinta alla diiday, xaq diidayaalka, xaaraan quutayaalka, rasuulka dadka khilaafa waxay iska leeyihiin naxariista alla oo laga durjiyo. dadka aan caqiide hagaagsan iyo camal fiican la imaan waxaa lagu amaalmariyaa in rabbi lacnadoo raxmadda laga fogeeyo. waxaa lagu amaalmarinayaa rabbi inuu ciqaabo carunka ahlu naarka la siiyo. waxaa lagu amaalmarinayaa rabbi casiisa inuu u caroodo ciqaab daa'ima la seexiyo. saasay arrinta noqonaysaa. naar saciire la yidhaha oo jirka gubtana fiis baa looga dhigayaa oo dhib badan. naartaas saciire la yidhaha maxaa looga badbaadaa? safka nabigoo lala saaxiibo iyo salaada oo sahay laga dhigto, waxaana looga badbaadaa adigoo sadaqa bixiyo si aad sadka naciimo u heshid. laakin dulli baan ku jiraya, jannana waan doonaya la maxaa lagu oranaya khaalidiina fiiha waa la yidhi way ku waarayaan weligood laa yajiduuna waliyan walaa nasira. ma helayaan ilaaliye iyo gargaara midnaba, mid taakuleeya, mid u gargaara, mid maalin in yar oo feebar u qabta ma helayaan bu alla yidhi. waxay helayaan ma lahan. dhibaatada haysataa noocaa weye. goormay sidaa dhici doontaa? yawma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana adacna allaha wa adacna rasuula. maalinta wejiyaalkooda naarta ay ku gadgadoomayaan oo lagu gadgadinayo oo ay ku qawlayaan yaa laytana caku iyo anaga, hoog iyo be-eena caku iyo anaga weyaan, balaayaa nagu dhacday, baraka beelnimaa nagu habsatay, adeecnayna rasuulka alle, adeecnayna allah. maxaan allah u adeeci weyne? caku iyo anaga. war waxaan haysa soo ma aragta? adacna allah wa adacna rasuul. adeecnayna rasuul allah warkiisa yeeli la-ayna maxaan u yeeli weynay? maxaan rasuulka alle ugu dayan weynay? waa saas oranaya. bal sida ay ku shallaayaan u fiirso. markay sidaa noqoto oy calaacalaan maxay oranayaan? rabbanaa ina adacnaa saadatana, ilaah waxaan adeecnay madaxyaweyntanadii, wa kubaraa'ana odayaashanadii, saraakiishanadii, madaxweyneyaalkii, xisbigii shuuciga, kooxdii dimuquraadiyada, kooxdii diinjiidalayaalka, laadiiniyiintii, calmaaniyiintii, dimuquraadiyiintii, qawmiyiintii, mujrimiintii, brutaaniyiintii, kulli waxaasaan adeecnay. ilaah kuwaasaan adeecnay fa adaluuna sabiila. dariiqay naga lumiyeen oo dhib bay noo geyseen. rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, ilaahu cadaaba laman laaba sii. anaguna waa cadaabana aan isaga jirne, aan in yar raaxaysanoo dhahno cadowgiina waa idinka cadaab badan yihin. ilah usii laman laab xoogaa yar u kordhi, bal waxun u kordhi. see loogu kordhinayaa? adiguna dariiqay faleen, adinkuna dariiqaad ku digdigayseen. adigu waxaa loo cadaabaya falida ay dariiqa falan iyo baktigay sameeyeen. idinkana digdigta aad daba orodeena la idin cadaabaya, waxba isuma gorataan. walcanhum lacnan kabiira, aad u lacnado khayrka ka durji. waa adinkoo kale wax loo kordhinayo iyo wax siyaadaha midna ma jiraan waa la yidhi subxaana watacaala. isla mid baatiin. marka qofka muslimka aho haddaadan maanta diinta alle saad ka dhigan, berrita waxaa ku haysaa noocaa weeye. naarta ku sugaysaa waa naar dhibaato badan. marka intaadan maxalkaa isagaa tegin, rabbigaa ka baq oo diinta alla ilaali. mujrimiinta sidaas ayay xaaladoodu noqon. sidaas ayaa qofka kale yani ugu eed sheeganaya u leeyahy adaa iigu wacna waxaan. shaydaan iyo dadkiina arag, shaydaanna halkaa inta isi soo taago mujrimiinta oo dhan ka beri noqonaya. maxaa yeelay inta dembiga gashay shaydaan baa waayeel u ahaa. inta xaqa rumaydana rasuulka allah waayeel u ahaa. intii shaydaan rumayday shar bay qaateen. inta sharta qaadatana makaan la tago meesha ugu sharta badan baa jiif looga dhigaa, waa naarta ilaahay. inta rasuulka raacday waxay raaceen wax raxmad alla lagu tago, waxayna raaceen axad la raaca kii ugu qiimaha badnaa. meel la raaco meesha ugu qiimaha badan baa la geynayaa. meel la tago meesha ugu qiimaha badan waa jannada alle. marka qolo walbaana waxaa la doonayaa in koo ay raaceen oo wax u qabto. rasuulka alle sala allahu alay slam waa kaa sujuudda la dhacaya oo dadka khayrka badan u shafeecaya oo ilaahay wanaag uga baryaya. shaydaan maxuu leeyahay? shaydaan marka la yidhaha war haddi oday, war niyow adaa waayeel ahaaye, nabadoonkii reerka adaa ahaaye, war maa wax noo qabatid, war waa sida xaaladdu marka lagu yidhaahdo. waqaala ashaydaanu lama qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min suldaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii walumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikiy inii kafartu bima ashraktumuni min qabl ina aalimiina lahum cadaabun aliim. u fiirsa ninka ibliis ahaa.
إبليس نكلا إلى وحولي أنا ومانت إن يرأو كرسي أمري أذنك إن أنفعه عذابك أذنك إن كبحيه وأنا وأن إذن كري أذنك مجران أنا نفتي إذا وحما كريو عذاب أليم أيام كل حجرة الله حق وعزيزك وحبو إذن بلنقاضي هم ومعقول واد عاسلين واد بينيسين أنا وحن إذن بلنقاض داقة وأن وحك جرى العرب وادي أجيبتين وادي الرميتين نفتينا الدقالي أنيقا هاي الدقالينا محايا للظالمين عذاب أليم أي أسرا أنا إلى الله يسان وإذن دماتي أنا وحي ويدينيسان أفر سنالك شيطان كيري منك أروايالك كدقاتي وكوغو شيكي خمرقا دروغادا حارانتا دمرك قاقاون إيا بغتقو وادين ninkii kuugu sheekay waxa uu yidhi arag anigu waxaan idiin gacan haatiye been khiyaali baa maskaxdiina ka buuxiyey waad i war yeesheen ilaahay xaqahina waad war diideen anigu naar baan ku jira wax isma qaban karo idinkana waxba idin ma qaban kara naartaan ku wada jirno taasoo berita oranaya shaydaankii baa sidaa oranaya axadka muslimka oo shaydaan waa cadowgaas ee rabbigaa ka baq oo iska ilaali wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun waxaana dadkii dembiyada waaweynaa dhinac umara xagga isugu raac isugu kaxeeya saasuu rabbi leeyahy subxaana watacaala sida weyn wey halka waxa ka jira marka allaha laga boqo xaaladdu markay halkaa marayso sallay baa imaanaya iyo qoomama gacanta fartaa hoosta laga qaniinaya wuxuu allah yidhi subxaana watacaala waasaruu nadamata lama ra'aw alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yacmaluun waxaa daa'imaya oo ay meel walba ku qarsanayaan gaaladu sallaytadu daa'im bay noqon wayna qarsanayaan cadaabka alle markay indhaha saaraan haye markaasa sallay qoomamo ba'ayaysi hoogaysi maxay tirayaan maalintaas miyaa ba'ayahoy wax qabanayaan la maanta ayay kula sanantay aayaadka alla qaado yaan albaabka alle naarta lagugu xirinin maantay kula sinantay ee baabka diinta dabagal oo barta adduunyada dhinac iska mari iyo bidix adigoo ba'ay yaadan bedelka naarta ka ba'ayaysanina taasa kugu wanaagsan maanta ayay kula sinantay oo tawbadu furan tahay taqwana ay hortaada taallaa ee alla taajira ka cabso isagaa ku tamantaabaya waxna kuu qabanaya haddaad tan alla diidana taladaada alla wuu ka bixin meel xun oon laga taajirin alla waa ku geynaya oo jahanabo la yidhaah marka intaan taa lagu geyn rabbi ka baq subxaana watacaala oo qof walbuu diinta alla ku soco dadkii mujrimiinta ahaa xarkaa lagu xirxirayaa oo gaalada luqmahooda markaasaa laleeyahay wax kale laguma amaal marin dadkan ilaa camalkoodii weeyey waa waxay ayagu shaqaysteen bu alla yidhi wax kaloo loo geysta ma jiran shaqadaan ayagaa qabtay sidaa ayagaa yeelay wahaakada dad badan baa jira oo maalmaynta diinta dhegaysta oo masaajida soo gala salaada dukada saaxiibadoodii qaadka iyo kuwii iskuolka iyo kuwii saneemada iyo ay wada geli jireen filimaanta iyo kuwii ay wada tegi jireen meelaha riwaayadaha lagu dhigo oo lagu fiirsado masraxyada oo amaakinta riwaayadaha lagu dhigo oo lagu jilo oo laleeyahay kooxdii yani muusiqada kooxdii yani muusiqa dabacsan oo macaan lahayd muusiq dabacsan oo macaan baa maqlaydaa waa dabacsan yahay waana macaan yahay nin muusiq dabacsanaan iyo macaan u qaata janno alle oo dabacsan dhexdeeda ma tegayo hadduusan ka laaban ficilga isaga kooxdii muusiqa onkad baan ka helaa iftin baan ka helaa waa beri baan ka helaa waa koox kidaa kooxdii maaweelada aye noocaa dadki ahaa qof dadka noocaasa qofkii ku jiri jiray ayaa maalin soo tegaya masjid buu imaanaya diinta waa la fiicnaan waxau le masaajidkan iska tegaya maanta dambaalay war naga dhaaf waxaane goormad galowda wayaad noqotay dadkii sidaa la yidhi oo sidaa lagu kaxaysay oo markay aakhira tagaan fartooda qaniinaya arag allah subxaana watacaala wuxuu yidhi wayawma yacaddu الظaalimu calaa yaday yaqulu ya laytani اtakadtu maca arasuuli sabiila ya waylataa laytanii lama اtakid fulana khaliila laqad adalanii can الdikri bacda id jaa'anii wakana الshayطaanu lilinsaani khaduula hadalka cajiibkiisa arag waxau allah yidhi qiyaamadu waa maalinta qofka daalimka oo gacanta qaniinayo gacanta qani waa yaabsan yahay waxuuna oranayaa yaa laytani itakadtu maca rasuuli sabiila hood iyo ba-ayga cabku iyo aniga maxaan rasuulka dariiqiisa dariiq uga dhiga waayo maxaan uga dhigo waayo nabigu meeshuu maro meelaan maro ya maxaa igu dhacay yaa waylata laytanii hood iyo ba-aygi cabku iyo aniga maxaa aniga iiga dhigay hebel ninka la yidhaha waday lama takid fulana khaliila hebel ninka la yidhaha waday maxaan uga dhigtay maxaa igu xambaaray haddaana ninkaas waday ka dhigan lahay waan guulaysan lahaa shallaygayge hoog iyo ba-ayge
ninka asaga oo hebel oo saaxiibka ila ahaa oo igu yidhi ka soo bax meesha waa ilumiyey dikrigii iyo qur'aankii allow iga lumiyey xaqa markaan arkow ii yimid ka gadaal wax kasta oo wanaaga markaan u jeeday ka gadaal samaanta iyo sharciga markaan arkay ka gadaal ayuu meel daran ii jiitay xaqku iyo aniga maxaa kaa idaba dhigay warkaa maxaa idaba dhiga aniga maxaa kaa dad iiga dhigaya saaxiib insaanka wuxuu ahaaday shaydaanku ahaaday mid dulaysan wakaana sheegin insaana khaduula shaydaanku insaanka weligii waa dulay aniga shaydaan baa ila tegay shaydaan baa waxaan iigu wacnaa waxa uu ku shallaayay araysa u yaaliin saas oranayaa marka qof kasta oo axad aan diin lay wada ka dhigta waa noocaa saadetida rasuulku u yidhi laa tusaaxib illa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqi waa qofaan khayr lahin hala saaxiibin alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif naag aan dukan ninka ay naag u tahay isaguna ma dukado marka damba noqonaya laa shaka fi haye naagta nin aan dukan oo nin u yahay iyaduna ma dukaday noqonaysaa maxaa yeelay subaxda waa qabo waa jirnaa naga hurud naga dhaafin anaga kucaan waxaan naga dhaafin bis waa yahay khalaas meeshaana waxa weeyaan waa khalaas marka in alla loogu liita salaada sax waa laga wada tegi labada qofood haddaan qof dukan ilaa man raxima rabbuka mooye salaada sax waa laga wada tegi saaxiib qofka wadayga ka dhiganayo ha u fiirsado nabigu yidhi sala allahu alay wasalam war qofkaad wax ku darsanaysid oo naftaada iyo ehelka dhaqaalahaada iyo sharaftaada u aaminaysid ka fiirso ma qof khayr kuu jiidaya mase waa qof shar kuu jiidaya cadku iyo aniga maxaa hebel i raaciyey berriyaysa kugu dhicin haye anigu waxaan taageero u ahay kooxda LBB anigu ejeeyo aniga kida haye kooxdaasaan u ahay waayahay taageero u noqoo bal meeshay berri ku geeyaan aad aragti kuwaasay tv u fiirsanayaan koob lagu cayaarayo argentina amase talyaaniga ay eber isaga dhigayaan kooxib laqaaya kooxib anigu taageero ay kuwa haye waxay taageero u yihiin waa shaydaan fawqa shaydaan shaydaan bacda shaydaan bay taageero u yihiin haye meesha iyadoo shayaadiin isugu tagtay ficilka la fulina ficil shaydaan ahaa wax khayr aan lagu hayn bay haddana ayagu intaa ka gadaalkeeda u sacbatumaya hay waligii waa fiican yihin waa kahreygii baa qaaday waa tuurtay kooxdeeda ninkeeda waa ka gool bay dhaliyen waa la wada leeyahy haye waxaad moodo inay janno ku jiraan war rabbi ha laga boqo subxaana watacaala berita waxaa lagu shallaayayo lagu walwalayaa cadku iyo aniga maxaa meeshaan ikeenay noqon doontaa qof walbuu rabbigaa ka cabso rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa yadkulu axadun aljanna ilaa uriya maqcaduhu min annaar law asaa'a liyazdaada shukraa axad jannada ma galo ilaa ou galo naarta meeshuu ku lahaan lahaa hadduu dembaabi lahaa ayaa la tusaa si uu shukriga iyo mahadda alla usii badsado axad jannada ma galo ilaa uu galo waxaa la tusayaa meesha uu jannada ku lahaa naarta ku lahaa low uu xumaan samayn lahaa si uu u siyaasado shukriga kalsoonida uu rabbi ku qabo wanaagooda cajiibka midna meesha ay gaarsido si uu alla uga shukriyo waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam walaa yadkulu nnaara axadun ilaa uriya maqcaduhu min aljanna law axsana liyakuna calayhi xasra axad ma galo naarta ilaa uu galo waxaa la tusaa maqcadka uu jannada ku leeyahay oo qofka naarta gala hadduu wanaag samayn laha meeshuu jannada ka tegi lahay baa la tusinaya haye si ay shallaytada qoomamada argagaxa xumaanta iyo dhibka ugu sii kordha uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa usii kordhayo xumaanta wax walba usii kordhayo dhib ah haye haddaad rabbigaa ka cabsanayd halkaa baa lagu geyn lahaa baa laleeyahay rabbigaa haddaad amarkiisa qaadan lahayd meeshaasaa lagu seexin lahaa saasaa lagu odhanaya xadiidka isaga bukhaari baa soo saaray shallaytada ayada intay la egtahay hala arko oo rabbi ha laga boqo subxaana watacaala qofka muslimka o intaadan sidaa u shallaayin oo aadan ka argagixin berrito waxaa kugu dhici doona rabbigaa si dhaba u caabud ahlu jannadu kolkay jannada ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad ku waaraysaan mana dhimanaysaan ahlu naarku markay naarta ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad yani ku waaraysaan mana dhimanaysaan sidaas ayaa adilo saxiixa caddaynaysaa marka qofka muslimkaa waa inuu ku dadaalaa diinta alle ou rabbigii dhab uga cabsadaa si uu uga badbaado ciriiri iyo xumaan oo dhan haddaan sidaa la yeelin waxba lama gaarayo war qofka muslimka u dadaal is-ilaali yay kugu dhicin maalintuu alla odhanayo waandirhum yawma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun waa maalin shallayga iyo qoomamada jirta ay aada u badan tahay naar qofka galana waa qof dhibaato aad u weyn la kulmaya bal jahanabo oo daa'im ah oo lagu waarayo iyo sida dad loogu cadaabayo kaala maqal markaad aragtay dadka la geynaya dadkay ahaayeen mujrimiintii dembiyada waaweyney oo diinta diidayey waad ogaatay inay calaacali doonaan
intii xumaanta jiideeyday iyo intii ku raacday iyo intii ku raalli noqotay iyo intii u saxaba tuntay iyo intii jaraa'idkooda raalli ka noqoto u qortay iyo in alla intii tiri weligin jira saas halkaasaa la marsiiyey allah subxaana watacaala wuxuu yidhi isagoo cadaabku sidau u jiri doona noo sheegaya ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn ee shirkiga iyo kibirka iyo gaalnimadu ay diinta u tahay naarta jahanaba la yidhaaho way ku waarayaan wayna ku jiri doonaan waa ku waarayaan waaritiin khaalidan mukhallada abadan weligood weeye lama dhimanayo lama gaboobayo lama yaraanayo fayse ma jirto hal maalin banaanka lagu geynaayo aada alla haddii banaanka lagu saaro biicaruna meel aad ka cabto ayaa lagu geynayaa oo jirkaa kusii gogo-ayo laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun bu alla yidhi subxaana watacaala in yar cadaabkaa laga fududayn maayo ma laga fududaynayo waa mublisiin waa kuwa ka quustay khayr kulligii bu alla yidhi wax kasta oo khayra way ka quusteen wax kasta oo naxariisa way ka quusteen wamaa dalamnaahum walakin kaanuu hum adaalimiin rabbow maxaa dadkaan ugu waarisay cadaabka looga fududayn waayey khayr kulliga ay uga quusteen alla waxau yidhi anugu ma dulmin kuma xadgudbin waxay lahaayeen kama qaadane dadku ayugaa dhaalimiin ahaa anaa sameeyo hagaajiyo caqli iyo garasho u yeelay waxaan ka kari waayey rabbi iga dhigto iyo oqoonsada dunida markay raadsanayaan shilin si loo raadiyo way garanayeen laakiin waa laga kari waayo xaraf diinay si loo raadiyo qaata sida aad adduunka u ilaalisaan sharciga u ilaaliya marka anigu ma dulmin buu yidhi laakiin naftooda ayugaa dulmiyey marka ay ku jiraan halkaas oo si ay yeelaan waayaan marka way cabasho tegayaan halkaas ayay warqado iyo hadal u geynayaan maana khaasinkii naarta maalig bay u yeerayaan waxa ana cabashadooda ukowa ku qaylinayaan meel wax lagu qori karo iyo meel wax laga diri kara midna maana way ku qaylin waxay leeyihin wanaadow yaa maalik liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakisuun waxay ku odhanayaan maaligow rabbigaa u sheeg ruuxa ha naga qaadee ma odhanayaan rabbana nalama raba annaga adaa lagu rabaahe oradoo rabbiga nagala hadal weeye maxaa yeele rabbana ma odhan karaan rabbana ma dhihi karaan sababta rabbi ma rabo halkaan u geeyi marka orod oo maaligow liyaqdi calaynaa rabbuk rabbigaa hana dilo liyaqdi markay leeya waa hana aan geeriyoono maalig markii sidaa lagu yidhahdo uu iska joogayaa kumanaan sano markuu joogo oo halkii maalinba intaasoo kun la eg yahay markuu joogo oo adduunka inta uu jiray in ka badan laga aamusnaado oo intaas leeyihiin goormaa maalig idin jawaabaya oo isleeyihin waxbay sugayaan oo dad wax sugaya rijay qabaan rijay waxay isleeyihin maalin un baa laydin jawaabaya iska sigooda jawaabta ugu dambeydoo la siiya maxuu noqonayaa oo niman yahow sow gaala ma ahayn sow diinta ma diidin weligoodna niyadooda wax uga jira diin ha qaadanina waxaa loogu jawaabaya inakum maakisuun haye waa isku dhamaad waad ku jiri doontaan weligiin dib dambana wax laydinkaga maqlayaa ma jiraan imisaa laydinla hadlay imisaa diinta dhinacba laydinka tusiyo naar iyo janno iyo khayr iyo wanaag iyo dhib laydinkaga sheekeeyey adduunka imisaa laydin tusay cadaab oo jirateen oo dhib laydin keeno caafimaadka iyo si wax laydinka yeelay intaasoo dhan inaad wax garataan baa la doonayo wax ma gara weydeen waxba ha hadlinina maanta halkiina isaga jira laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun xaq baan idinla nimid diin baa la idin keenay laakiin agsarkiinu xaqa waad necbaydeen maba aanna jeclaynoo ma doonayn bu alla yidhi subxaana watacaala saasaa loogu jawaabaya axad kasta oo diinta alla kahanayo waxaad ogaataa waxa ku sugaya inay wax ka tarayiin arrintu aad bay halis u tahay waad necbaydeen diinta ma aanna jeclayn ordaha iska taga marka waa idin dhamaatay saasaa lagu oranaya allah subxaana watacaala muxuu yidhi dadkaa maruu ka sheekeyna cadaabkiisa u daa'imayo waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur war dhibkaa arka war qofka caqli ku jiro dhibkaa fiiri dadka diintaan inay ku dhaqmaan amay ku socdaan amay rumeeyaan intaa mid kamida ku kufriyey naaru jahannamay iska leeyihiin naarta hadday leeyihiin wax hadday dhammaanayaan ayaayimay leeyihiin balan laga warramo ama laga dhimanaye waa marka ugu horaysa balan laga warramo waa dhib maba dhimanayaan ka geeriyoomayaan bu alla yidhi waa dhib maba dhimanayaan ka geeriyoomayaan bu alla yidhi waayahay haddaysan marna ka geeriyooneyn takfiif iyo maalin la cafi doono iyo xabsi
xabsiga faysehebela looga soo bixi doona iyo wax oon ma jiraan walaa yukafafu canhum min cadaabiha saacadna laga fududayn maayo iska day inay ka baxaan xataa la takfiifin maayo lama fududaynayo maxaa dadka sidaa la yeelaya yihin ma dadkoo dhan ah ilaah wuxuu yihi maya dhegaysa kadalika najzi kula kafuur kufrin badane kulligii diinta midka diidi oo kulligii ayaan anagu sidaa yeelaa ee bal arrintaa ogaada saas baa la yihi subxaana watacaala ha u qaadanina inaan cid kasta sidaa yeelo laakin kufrin badane kulligii baan saa yeelaa bu alla leeyahy subxaana watacaala naartay ku gubanayaan wahum yastariquuna fiiha rabbana akrijna ilaahu naga saar naartatan ayay odhanayaan ayagoo halkaa ku gubanaya haye nacmal saalixan hayra aladi kunaa nacmal bal wanaag aan soo samayno waxaan samaynay aan ahayne rabbow bal mar banaanka noo celi ayagoo gubanayo ololaya saas leeyihin ilaahu kii aan kusoo gubanay midaan aynaan u laabanayna rabbow maa maalin hal mar oo nasaarti maa marna geysid meelaha waxaa loogu jawaabaya mataqaanaa awalam nucamirkum ma yatadakaru fii man tadakar war miyaan cimri laydin siin axad waana u diyaar oo kuwaana qaadan karo caqli waxa lagu dareema la idinma yeelin miya in diin alla lagu barto alla lagu caabudi karo wax oon lagu samayn karo ma ana noolen miya maanta hore kasoo baxin inay hore ka geeriyooteen culamada qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa 18 sano miyaadna gaarin qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa 40 sano miyaadna gaarin qaar waxay yidhahdeen waxay ku fasireen 60 sano miyaadna gaarin qaar waxay yidhahdeen maya waxaa laga wadaa 15 sano miyaadna gaarin inta mid kamida maadna soo gaarin miya maxaad wax u maqli weydeen maxaad wax u yeeli weydeen adinku maydinka dhiga fududahay ha suginina weeye maxaa daba yaallo loo oranaya waja'akum nadiir war ku digaa miyuusan idin imaan war miyaan diin aadan indhaga ku maqlin wax oon islaam ah waxaa kasii dara miyaan in rabaa idinka soo bixin waxaaba ka siiyaa badan intaas oo dhan hortiina miyaan dad ku geeriyoon oo inaad geeriyoonaysaan miyaadan ogaanin waxaa intaa ka yaab badan oo aad iyo aad u yaab badan oo wax yaabka badan ah dadka geeriyooda inaysan dib usoo laabanayn soo ma aanan arkin maxaad intaa wax ugu gara weyden oo wax ugu qaada weydeen so intaa wax kuma aanan qaada weyn wax ma qaada rabtaane waxba ha qaylinine faduuquu famaa lizaalimiina min nasiir dhedhemiya dhaalimayaal dembi weynayaal iska dhedhemiya naarta gargaara maanta ma jire wax maanta wax idiin qabanaya ma lahan ee gaalo mujrimiin munaafiqiin mulxidiin halkiina jooga wayaad bay idin tahay dhedhemiya si fiican u raaxaysa taxakum midka ugu dambeeya weeye sida loogu cayaarayo ufiirso dhedhemiya laleeyahay maxaa la dhedhemiya meesha maxaa yaala fabashiru bicadaab aliim oo kale cadaab aliim ugu bishaaray xaggay bishaara taallaa waxaa la isugu bishaaraya wax khayr la weeyaani faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba waxaa la yidhaha waa aayadaha ugu naxdinta badan leh dhedhemiya markaad dhawaaqdaanba cadaab oon baan idiin soo daadinaynaa markaad tidhahdaanba allow in yar naga fududay annaguna cadaabaan idiin soo daadinaynaa iska dhedhemiya iska jawaalkeena wax naxdin la yidhaha iyo wax dambe midna ma jiraan sidaas ayuu allah yidhi dhegaysto rasuulka oo ka hadlaya sala allahu alay wasalam dadkaa waxaa qabsanaya waxuu rasuulku yidhi ina ahla annaari layabkuun xataa law ujriyat isufnu fii dumuucihim lajarad wa inahum layabkuuna dam ahlu naarku way ooyayaan xataa haddii dooma lagu socodsiiyo ooyinta ka timid ilintooda dooma way ku socon lahaayeen say u ooyayaan ilintu markay dhamaato dhiig bay ooyayaan buu yidhi sala allahu alay wasalam dhiig meesha ilintu ku soconaysaa god bay noqonaysaa sida nusuus tilmaamayaan god inta ka badato doontaa ku ordi karaysa halkaasa laga arrinta noqonaysaa xadiidka isaga xaakim ayaa soo saara waa saxiix ayuu yidhi dahabi ayaa ku waafaqay albanina waa xasan ayuu odhanaya marka shidada jirta waa shidada axadka muslimka oo rabbigaa ka cabso nafsadaada halkaa ka badbaadi oo rabbu iga badbaadi dheh dadka mujrimiinta kolka la cadaabayo waxaa lagu cadaabayaa dhibaato aad u fara badan xarkaa lagu xirxiraya ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun dadka diinta alla ku kufriyey maxaa lagu samaynayaa luqumahooda silsiladaa lagu xirayaa iyo xarko naarta reerkeeda weeyaan waa reeraha naarta degaya reeraha hadii la wey asxaabu naar maxaa asxaab looga cabiray saaxiibku waa kula saaxiibaa jirkaaga inuu kamid yahay lamoodaa naartu jirkooday kamid tahay waa meelaha ay degaanka iyo aqalada kuleeyihin oy weligood ku waarayaan bu alla yidhi mana ka soo bixi doonaan dadka diinta alla jiiday saas baa la yeelaya ma intaasaa loogu gaabsanaya maya waa la iska xixili wa tara almujrimiina yawmaidin muqaraniina fi lasfaad mujrimiinta waad arki doontaa bu alla yidhi subxaana wa tacaala in layskula xariirinayo oo layskula xixinayo xarko silsilado gabalkood gabalka kale filasfaad saraabiluhum min qadiraan wa takshaa wujuhahum annaar
dharkooda muxuu ka samaysaya laami iyo qurun iyo balaayo wajiyaalkooda iyo meel walbana naartaa ka daboolaysa labiskoodii sidai ay tahay waa sidaa kulligood waa la isku xabisaya waa laba iyo toban iyo shan baa la isugu xiraya markaasaa la isku jiidaya waxaa labis looga dhigayaa laami iyo caddo dhar ka samaysan oo ololaya wejigooda iyo jirkooda waxaa lagu daboolaya naarti allah intaa marka lagu sameeyo cuntadoodiiya la keenaya cuntada ay cunayaan mataqaanaa waa geedka la yidhaha zaquum rabbi waxau yihi ina shajarata zaquumi dacaamu latiim geedka zaquum la yidhaah oo xumaanta badan leh waa dembi badanayaalka cuntadooda zaquum maxaa geedda xumaanteeda kamida waa shajara jahanabo ku dhex taala xumaanteeda waxa ugu weyn jahanaba oo jahanaba ay ka dhex baxdaa kuma gubato waya halkaasayba ku baxdaa gubxiga kan ugu daran oo ilaahda noocaas weeye dhadhankeeda karkeeda iyo wax alla waxa ay tahay in yar oo kamida haddii la soo gooyo ee adduunka qoraxdu meesha ay ka soo baxda la dhigo meesha ay qoraxda u dhacdo cuntada taalla way soo urleen geedkaasa cunto looga dhigaya noocaasa oo zaquumka ah qurunka ah oo la yaabi doonta inagoo ka warramaya haddaad aragtid sala allahu alay wasalam waxau allah yidhi kalmuhli yaklii fi lbutuuni ka qalyi lxamiim geedku waxau lamid yahay ay dadkaas cunayaan muhliga waxaa la yidhaha nuxaas ama maar la dhalaaliyey waxaa kaloo la yidhaha saliid la kerkeriyey urugta salkeeda ku jirtana waa lagu magacaabaa waxaa kaloo la yidhaha laami karsamaya oo rogmaya miday doonta ha noqotee kaas oo kale weeye yaklii fi lbutuuni ka qalyi xamiim biyaha karkaraya say u rogmanaan oo kale bay calooshooda ugu rogmanaysaa buu yidhi allah subxaana watacaala ka qalyi lxamiim waa biyo karkaraya dabka marka biyuhu saaray ay aad u karanto sida uma rogmadaan sidaasay caloosha ugu gadgadoomaysaa oy caloosha ugu rogmanaysaa waa karkarin markaaba wax walba jirka kamid a gadaal ka daadanaya haye shidada noocaasa qof ay sugaysa mahooyaad iyo harsima uhaboon ma inuu adduunye isku ilooba uhaboon ma inuu geedkiisa quumka ahaa oo naarta lagu cunayay geed lamida adduunka ku canaad ku haboon ilaa qaadku geedkaasuu lamid yahay lamid yahay xumaanta iyo qurunka marka la eego waa adduun buu yaallaa mooyaane low yani la eego maxaa yeele wax kasta oo naarta yaalla iyo waxa adduunka yaalla farqi waa udhexay mar kastaba sidaa miyaa looga gaabsanaya intaa marka la siiya may khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i jaxiim baa laleeyahy war bal qabta midka asaga ordaha jiida hiriirijiya jaxiimada bartankeeda ordaha geeya jaxiima waa naar aan jimicsanayn waa naar jirka jejabisa waa naar qofka alla jaliila aan ka baqan oo jilbaha ku qaado waa naar qofka taga aan lug iyo laf midna ku reebin oo aan naftuna kaaga baxayn saacadna aadan noolaanaynin naarta noocaasa ku jiida hiriirijiya geeya marka lagu jiido ma intaasaa looga aalayaa maya waa laga siidarayaa uma subuu fawqa ra'si min cadaabi alxamiim madaxa korkiisana waxaad uga shubtaan cadaabka kiisa xun oo jirka la xawinaya kor uga sii shuba haddana subxaanaka ya ilaahay waa la xabsiyo calooshii baa rogmanaysa oo taqaynaysa waa taqayn raashin la keliya sidiisii markaaba waxna gadaal ka shubmaya waxna hore kasoo daadanaya dhinaca waa lagu jiidaya jahanabadii madaxa korkiisa waa looga shubaya maskaxdii oo googaa gadaal ay kasii daadanaysa haddana haye sida noocaas ayaa loo gelaya qofkaas maxaa loogu jawaabayaa xumaanta inta ugu dambayda u fiirso intaa miyaa lagaaga araya maya waa lagu sii jeesjeesaya jeesjeesaa lagugu dari oo maxaa lagu leeya duq inaka anta alcasiizu alkariim dhadhami naarta ku raaxayso axad wax lamida aan la arag baa tahay oo haddana kariim oo aad loo qiimaynaye laa ilaha illa anta ya rabbi laa xawla walaa quwata illa billah haye casiizu lkariim baa laga cabiray wax kulamida ma jiraan waxaad moodaa in qiimo loo yeelay dulliga meesha ugu dambeeyana la gaarsiiyey moogta sharaf dara midda ugu xun weeyaan markaasaa lagu ornay ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun ma ujeedaan waxaas waa wixii aad saka jirteen oo aad isdhihi jirteen khiyaali weeyaane naartan laga sheekanayaa soo arkay maasaga qofkaana soo arkay maadaa ii soo arkay naartaad dhihi jirteen waa taas haye taas ayaa cunto u noqonaysa alla yidhi subxaana wa tacaala waxau allah yidhi isagoo martiqaadkooda ka sheekaynaya adalika khayru nuzula am shajaratu zaquum dadkii janno martiqaad looga dhiga miyaa khayr badan mase geedka zaquum la yidhaah zaquum inaa jacalnaha fitnatan lildaalimiin zaquumka geedka la yidhaha dadka daalimiinta ayaa cunto iyo raashin looga dhigay waa lagu cadaabaa inaha shajaratun takhruju fi asli ljaxiim
xumaan badana geeda zaquum la yidhaha waxay ka soo baxdaa naarta jaxiima la yidhaha salkeeda takruju fi asli ljaxiim kuma gubato waa jaxiimo oo uu rasuulkii alla oranayo dabka adduunka lagu shito waxay ka kulushahay ayuu leeyahay sala 69 jeer oo nin ayada ka soo baxay haddii dabka la keeno kuurow la dhacayaa baraf inuu ku jiifo ismoodaya maxaaki sidaa uxun ayay geedu ka baxdaa cuntada laga dhiganayo oo dadka raashin looga dhigayo haye waxuu allah yidhi dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin feedeeda waxaa la moodaa shayaadiinta madaxeeda oo kale waa geed si u qaab daran ilaah baa garanaya lagama sifayn karo rabbulciisa keliga ayaa garanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu akriyey ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun cabdullahi bin cabbaas waxau yidhi rasuulka aayaddaas oo akriyey allah ka cabsada cabsida xaqa ah hana dhimanina adinkoon muslimiin ahayn markuu aayadda rasuulku akriya rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam law ana qatratan min azaquumi qudirat fi daari dunya low dhibic qatra waa dhibic yar oo geedka laga majuujiyey oo zaquum laga keenay lagu soo dhibciyey adduunka meel kamida daarta adduunka meel kamida la afsadad calaa ahli dunya macaasiyatahum wax alla waxa ay bani aadamku cunaan oo dhan way soo gurmi lahaayeen buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa dhibic zaquum laga soo miray adduunka meel kamida haddii lagu dhibciyo inta geed la guranayo inta biyo ceel ku jirta la cabayo inta raashin adduunka taalla kulli way soo uri lahaayeen buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam markuu sidaa rasuulku yidhi waxau yidhi fa kayfa biman yakunu dacaamu sow noqonayaa qofka cunto looga dhigay geedkaas qofka cunto looga dhigay geedka noocaasa sow noqonayaa sidee buu noqonayaa qofka geedka raashin looga dhigay war dhibkiisa arka uu yidhi wax alla waxa adduunka yaalloo dhan waa hal dhibic oo kamid a waxaad ku dhibcidaa meesha ugu fog qaaradda ugu fog adduunka australia geeskeeda fog ku dhibci ya koonfurta ugu fog africa raashinka yaalla daqiiqad buu urayaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam saas oo kale haye bal marka ka warran buu yidhi qofka cunto looga dhigo geedka noocaasa oo raashin looga dhigo xadiidka asaga tirmidi baa soo saaray waxau yidhi sanadkiisu waa habboon yahay albani wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix waa cajiib marka bal arrintaas ayadaa eega waryaa caqli leh axadka caqliga leh waa axadka naarta noocaasa ka carara oo qabtiisa ka badbaadiya marka dadkii ahlu naarka ee marka xaaladoodu saa tahay carunkooda iyo sadiidkooda bal arag allah subxaana watacaala waxau yidhi wakhaaba kullu jabbaarin caniid axad kasta ee wax qasba ee madax adag ee xaqdiid badan waa hoogay hoog iyo halaag baa ku dhacay maxaa usii dheer min waraa'ihi jahannam hortiisa naar jahannaba la yidhaah ayaa ahaatay wayusqaa min maa'in sadiid waxaa laga waraabiyaa carum ahlu naar carum dhiig qubanaya ayaa laga waraabiya sadiid baa laga waraabiyaa waa maal iyo dhiig laysku daro karsamaya marka loo keenay soo yeela yatajaracu walaa yakaadu yusiigu wau cabayaa yatajaracu wau kaboon inuu cabo mana sigayo inay dhuuntiisa gadaal u gudbaan haye dhuunta ma dhaafi karayaan wayaatihi lmawtu min kulli makaan bu alla yidhi meel kasta geeri baa uga imaanaysa wax alla wixii lagu geeriyoodahay oo dhan baa qabanaya halkaanu taagan yahay ma tufi karo ma laqi karo ma macaana waa qurun si ou yeelo waa kulayl si ou yeelo laayahay marka waxaa qabanaya wax kastoo lagu geeriyooday maxaa kaaga daran haddaad dhimanayso maxaa kaaba wamaa huwa bimayitin bu alayidhi mana dhimanayo waa la yidhi naftana laga qaadi maayo qofka sidaa loo gala mana geeriyoonayo alla leeyahy ma geeriyoonaya hasugin inuu geeriyoodo waxa haddaad u dhimanayso maxaa kaa baa maxaa kasii daran haddana ma intaasaa looga hadlaya maya wa min waraa'i cadaabun qaliil weliba haddana hortiisa waxaa si ah weli u yaalla cadaab aada u adag bu alla yidhi mid aada u adag ayaa weliba usii yaalla way si adkaanayaan haye noocaas ayaa lagu cadaabay oo loogu talagalay cadowga allah jabbaar caniid ah mujrimkasa saasaan yeelaya waa la yidhi axad kastoo iska ilaali inta goortay naftaada dhibaata u keeni maxaa iga gala iyo say arrintu tahay iyo iska day xaaladda ayadaa dadka ilaahay hortiisa ku doodi doonaa dhib badan baa haysata oo diinta alle dadka diiday marka lala murmayo wax weyn bay arki doonaan oo yaa badan wax aada u weyna badan dadka aada loo cadaabayo oo cadaabka aada loogu adkeynayaa kamid a dadkao alla u yidhi ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun war samaanta ma sheegaysaan war xaqa dadka ma ugu yeeraysaan adinkuna tiinii ma halmaanteen maad is-ilowdeen kitaabka alle maad ad akrinaysaan xaqana ma garab marsantihiin war miyaanan wax garan oo aanan wax dareemin oo inkaaro ha idinku dhacdee miyaanan dhug lahayn xaggeed maskaxda gaysateen
dadku baxay maxay idinku dhacay dadka noocaas loo yiri rabbul ciisa markuu sidaa u tilmaamay rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri yu'taa birrajuli yawma alqiyaama maalinta qiyaamada rajul baa lala imaanaya wayulqaa binnaar naarta allaa weji loogu tuuraya maxaa dhacaya fatandaliqu aqtaabu badni fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru biraxa fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar naarta marka lagu tuuro mindhicirkiisaa soo baxaya mindhicirku naartoo ku wareegeysanaya saasoo wereerfu leeya sida meelaha waxyaalaha wax lagu shiido sida biraha oo kale amase wixii shiida maraha wakti hore la oran jiray oo dameeraha wax lagu shiidan jiray iyo biraha wax lagu shiido say isu dabamareeyaan oo kale baa mindhicirkiisiya isagu naarta isugu dabamaraynayaan dadka naarta ku jira oo kale baa ur la joogi weynaya urka qofkaas iyo qaylada qofkaa ka baxaysa ahlu naarki kalea joogi weynaya fayajtamicu ilayhi ahlu naar reerihii naarta deganeeba intay toodii iloobaan oo kan la yaabaan bay isugu imaanayaan haye adoo hoyo waaye hoyo waa kale soo kuma iman waa kasii daran tahay ayagu hoyala ah baa mid hoyala oo ayaga 9 jeer ka daran ba u yimid subxaan allah marka u yimaado isugu soo ururaya way tood intii la isugu waxay leeyihiin waa dadka calacala yaa fulaan maalaka war hebel war maxaa kugu dhaxay war waa sidii arrinta tano alam takun ta'muru bilmacruuf wa tanha cani lmunkar war miyaadan khayrka sheegi jirin war miyaadan xumaanta diidi jirin war zinada iyo xaaraantu waa bakta miyaadan dhihi jirin war diintu waa xaq iyo dimuqraadiyad lama ogola miyaadan dhihi jirin war shiciyada iyo kufriga iyo qabiilka miyaadan la dagaashanaa jirin war maxaa saatan ku galay inkaad qabe war maxaa way saatanu wuxuu ku oranaya bala iska day inaan ahaana waran qad kuntu aamuru bilmacruuf wanaagga waan sheegi jiray laakin nasiib daro walaa aatihi ma samayn jirin anigu haye waa culimada tiraahdo oo kale khud qawlii walaa taakul camali war cilmigayga qaada laakin qawlkayga iska day camalkayga iska daay haye wax kasta oo wanaaga waan sheegi jira marka hadlayo allah maasha allah laakin markaan ka soo baxo sineemada iyo gafuur cagaar iyo shaydaan iyo qabyaalad iyo qurud iyo diin la-aan iyo xaaraan oo dhan anaa dadka ugu horreeyey haye waana can ilmunkar wa aatii dhammaantood dhan waa diidi jiray laakin waan samayn jiray saas bay ku walwalayaa axad kasta qawlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafaan saasaa la yeelaya axad walbuu ka fiirso rabbigaa ka cabso intaan dhib kugu dhicin xadiidka bukhaariya muslim baa wariyey waatuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi maantii lay dheelmiyey waxaan arka buu yidhi dad carabkoodu markuu soo baxaba la jarayo maqas lagu goynaya faruryaha iyo carabka inta soo dheeraadaan markaas ay war kuwa kale maxay yihiin waxaa la igu jawaabo yidhi kuwa kale ma ujeedaa ya haaulaai khudabaa ummatik aladiina yaquluuna maa laa yafcaluun waa dadka ummadaada kamida oo hadlo oo sheega wax aysan weligood ayagu fuli rabin una socon marka qof walbow dadka noocaasa ha kamid noqon naftaada ka badbaadi waxyaalahaas haddaad naftaada ka badbaadi weydo waxa kuu dambeeya waa saac waa saxariir waa sagaro naareed iyo meel dhibaato badan oo aada u yaa badan kaaga darana jahanama qaxrigeedu sida u fog yahay rasuulka sala allahu alayh wasalam baa ka sheekeeyey maalin maalmaha kamida waxaa la maqlay wejba dhacid ba yidhi abu hurayra anagoo nabiga la joogna jug baa la maqlay rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam atadruuna maa haada jugta yeerta waxay tahay ma taqaanin waxaan yidhi allah ya rasuulkiisaa garanaya bu yidhi abu hurayra rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam hada xajarun rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifa kaasu waa dhagax laga tuuray jahanaba qarkeeda 70 sano mar laga joogo fa huwa yahwi fi nnaari al'aan xata intaha ilaa qaxriha maalintaa 70 sano laga joogo laga bilaabo ilaa maanta daqiiqad kasta wuu sii ordaya saasaa tuure loo tuuray waxaa la tuuro sidaa usii dhacaya oo 70 sano hameen iyo maalintii socda oo aan geli oo isku taagaya lahayn xata intaha ilaa qaxriha hadda ayuu salkeeda gaaray nabiga mucjisay u tahay saxaabadana waxa weeyaan mucjisada nabiga ayaa lagu karaamay inay wax ka maqlaan waa haddaan maqan hadduu salkeeda gaara buu yidhi waa 70 sano dhagaxaasi sii soconaya buu yidhi sala allahu alay wasalam xadiidkaa muslim baa soo saaray haye cajaa'ibta arka waa saxiix haye sawyaab ma ahan 70 sano u soconayay waxuuna rasuulku yidhi waa la buuxinayaa wato alla leeyahay yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti jahanama ma buuxsantay baa loo oranayaa markaasay ku dhawaaqaysaa hal min masjid wax ma la ii heli karaa weli waa u yar qabaan alle wax ma la ii heli karaa iimaan yar baa la ka dhigay waxoon hay saas ku jawaabaysaa bal ka waran
maxalka noocaasa dadka la jiifiya arrintu say noqon doontaa waa wax aad u khatara war rabbi ha laga boqo subxaana watacaala jahanaba qarkeeda laga tuuray maanta ayaana ay gaartay riwaayad kaloo muslim ku sugan buu nabigu ku yidhi wallahi latumla'unna ilaah baan ku dhaartay waa la buuxinayaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh rabbi baan ku dhaartay waa la buuxin buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh mujrimiin baa laga buuxinaya naartu dadkeeda way hareeraynaysaa dhinac kalba ku banaananayaa ma jiro waayo allah wuxuu yidhi qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yawma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan mubiin dadka khasaaray waa dadka naftoodii iyo dadkoodii ku khasaaray maalinta qiyaamada say ugu khasaareen ba la yidhi jannada waxay ku lahaayeen bay waayeen naftoodii raaxadeedana waa waayeen khasaarada runtaana taasaa la yidhaha maxaa yeele axad kastoo ilaahay xayaato geliyey jannadana aqalaa looga dhisay naartana aqalaa looga dhisay camalka haddoo wanaagsado jannada aqaladeedu qaadanaya kuwa naarta kulahayna gaalada ka qaadanaysa gaalada kuway jannada kulahayana isagaa qaadanaya marka khasaarada runtaa taasaa la yidhaha waa la yidhi haye waa khasaare cad intaa kaliya miya lagu gaabsaday lahum min fawqihim dulal korkooda hoosas waxa hoos maahana waa taxriir naar isdul saarsaaran baa korkooda ahaatay dulalun min annaar wa min taxtihim dulal hoostoodana waxaa ahaaday naar iskorkorsan dalika yukawifu llahu bihi cibaadahu yaa cibaadii fattaquun bu alla yidhi arrinkaas alle addoommadiisow ku cabsi gelinayaa addoommadaydow aniga iga baqda war addoommadaydow hooyoy imaqlo oo iga cabsado cadaabkaa ka carara an idinka badbaadiyey saas alla leeyahy subxaana watacaala waxau alla nagula hadlaya noocaa weeye marka dhinacay u bixi karaan iyo dhinacay aadi karaan ma lahan dhinac kasta waa ka hareeraysay hoos ayaa lagu yidhi hoos xagguu joogaa waa jahanaba qiickeeda oo isku dulbaxaya jahanaba markay sidaa tahay dadku ma kala cadaab yar yihiin waa kala cadaab yar yihiin qofka ugu cadaabka yar dhagayso dhibka haysta rasuulka alla waxau yidhi sala allahu aleyh wasalam ina ahwana ahli nnaari cadaaba man lahu naclaani wa shirkaani axadka dadka ugu cadaabka yar laba kobood buu leeyahy oo laba suun oo macnaha farta iyo suulka la kala geliye iskale haye sharikaan min naar yaqlii bihimaa dimaaqa lugahaasaa loo gelinaya kobo suunkooda uu suurasa qabsanayo markii lugaha loo gelo yaqlii bihimaa dimaaqa maskaxda ayaa taqaynaysa xagga ka daadanaysa u yidhi rasuulku labadaa kobood ee naarta lugaha ugu jira maskaxdu inta taqaysa xagga kasoo daadanaysaa dhibaatadaas markay jirto ma waxay kula tahay inuu isleeyahay dadka ugu cadaab yar maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaaba una malayn maayo qof ka cadaab adag inuu jiro makhluuqa qofka ugu cadaabka adag u isu malaynaya wainahu laahwanhum cadaaban bu rasuulku yidhi waana qofka ugu cadaabka sahlan dadka maxaa yeele hadduu is yihahda waa laga cadaab daranya ma isaga cadaaban dadka jannada ku jira qofka ugu darajada hooseya islihimaa wax kaa sarreeyaa jira naarta kuwa ku jira qofka ugu cadaabka hoose islihimaa wax kaa cadaab daran baa jira maxaa yeele raaxa lama yihaa haddaad isleeda waa lagaa badan yahay raaxa ma jirto waxay isleeda meelaha dad gaari lahayd kuguma jirtaba ninka samada meesha jirta kuu jira adiga halkaa jif waxay isleedaa waa ka sarreeya kaas saasaa jannada weyaan naartana qofka ugu cadaabka fudaasle waa ugu cadaab badan tahay xaagadu saas weyaan xadiidka muslim baa soo saaray marka waxaad arkaysaa shiddadu way kala tagsan tahay naarta dadka gabal waxay ugu joogtaa aanqawyada gabal waxay ugu joogtaa jilbaha gabal waxay ugu joogtaa marada guntigiisa gabalna waxay ugu joogtaa dhuqunta halkaa galowda ayay soo gaaraysaa waa lagu dhex dhigin ayadoo xaal lagu gubanaya ah xadiid macnaha tusinaya nabiga laga wariyo muslim qorayo haye waxaa sidaa loogu kala cadaabaya dadka dembigiisa ay kala ahaayeen haddii dembigaad oo wax daran ahaa adigana wax daran baa kugu dhici doona walciyaadu billah kulaylka jahanaba mataqana naarta kulaylka uley sa u daran yahay ilaah baa ka sheekeeya waxau yidhi sausliihi sakara wamaa adraaka maa sakar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar waxaa la geli doonaa mujrimka naar sakara la yidhaah sakara maxay tahay waa naar aan hilibka xididada seedaha lafaha midnaba ka tegin intaas kaliya miyaa la iga hadlaya hadday igurto oo iska dhinto miya maye laa yamuutu fiiha walaa ma dhimanaysa mana noolaanaysa baa lagu leeyahy haye midda kale naarta mar kale dhegayso kallaa inahaa laba naarta laba la yidhaah ayay iska leeyiin laba maxay tahay nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla wajamaca fawca waa naar kulaylkeedu aad u danay waxay hooshaa oy kala dhishaa waxay kala dhilqidaa oy quwaaxdaa lafaha iyo seedaha way ku quwaaxi sidii quwaaxa loo diirtay ku diiran haye saasay ku yeelaysaa haye naartaas waa mid wax quwaaxda oo jirka dhan diirta lafaha iyo seedahay kala daadinaysaa dhuuxa iyo lafahay kala daadinaysaa si fiican bay ku quwaaxaysa adiga dhan sidii quwaaxay ku cunaysaa yay quwaaxdaa naartu ma dadka dhan ba allow maya
تدعو من أدبر وتولى أحد كدين تكجيسي أو إيمان ككدر وكدب جيري ويرتا كاس أي قالتا وجماعة أوعى قال إسكن كان تكتريي ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وحدده مال انت جمعية ترترية ياشرين كابين حق وهكذا خلاص سنو يقول أكونك وحلقة مستغالي كره آيان تام الدين بالراديني صدح أكون بوليه دينو رادينا ولا كبالي ما كدون طب أكون جيس أيه وحوي ما انت لن ترترين ياشرين كابين تصدقوا جرا نوعاوي نار تقول لك الواقع رسولكم لو قشة كينا ينوعوي ناركم جزء من 70 جزء من نار جهنم دبك الدون ككوش لا إنسان نار جهنم أو تضباط ميل الله قيدي كل كده ميل كامل ولا كل لقيه رسولك وحلو يا رسول إنها الله كافية رسولك لو دبك ما دبك عذاب وكفر أسقى كفر وحول وقولي كذا وهو رسول قال فضل عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حرها نار جهنم لحدا هي سقال جير أي دبك كبكلو شاي أو هلكي مرب أو دبك لكل لقيه نار جهنم أو تضباط ميلود كل كده لو قيدي ميل كامل ويدبك أيضنا تضباطن ميل marka la qeybiso meel kamid dabku maahan 69 meelood ayay la egtay oo 69 kulayl oo kulayl walba kulaylka dabku kala yahay oo la isku daray la egtay marka kaas weey hadii kaasaga Bukhari Muslim soo saaray marka ma u jeedaa siday xaaladdu tahay maxalka noocaas ah qof uu sugaya ma kula tahay inuu adduunkan ku raaxaysan karayo waxa doona samayn karayo gaalka iyo xadka diinta diida aad baa loo abuuray wala weynay رسولك وحولي صلى الله عليه وسلم درس الكافر او ناب الكافر مثل احد جارك الجوز كيسة اما محيديسة بورت احد ليلة او مدينة كنت على بورها كويا لمدينة اغوي ايا الجوز كلا كان ايا اما محيدة تلكيسة لبراين وقيلة جلدي مسيرة 3 تلكيسة وحو اسجر سنة يا حي الكين تلقى بديو سدع مع الموتين اللي قلت عنكره سدع مع الموتين اللي قلت على سجرين ايا maxay la wax yar naxiif haduu yahay aysan malaha qofka markuu qolayska ka bato moogtay cadaabka iyo dhixida iyo gadoonku waa ku sii adkaanaya haye saddex maalmood intii loo socdaa jirkiisa la jirsiinaya taas laga dhigay xadiidka muslim baa soo saaray borotiinka iyo aan ku dadaalo jirka ayiliyo jirka dhis ay caloosha ka horeydo sidii naagta la bilo horta ka xogo halka ka xogo sida ku soco waxa lagu leeyahay taas la yeelaya taas loo dibirin حرام قفك كود بيرود أن بيرود والله لا ملاذيا لكن قفك وعيل كراتد وهو عيل خير بدن باجرة مشكلة ملهن مركب ربي على قبضه سبحانه وتعالى دبك جرا ودب أنت عليك وحريرك جرا أدوفر بدنيه جهنم وحك جرا وحسالن معن مركب إخواني ده ربي قال كعب صدق والدين تائل عليه ومعصية إيه وحكتك عن نغنه ويو جهنم ده مركب لا يسكين يوم ووحيا بدن رسولك صلى الله عليه وسلم وحو شيء قالك jirkiisa in la isujir siinayo meelaha qaarkood Makka iyo Madiina inta isu jiraan Makka iyo Madiina inta isu jiraan waa la isujir siinaya iyo wax ka sii badan saas la isu cadaabaya waxaan Allah weydiisanaynaa inuu cadaabka naga badbaadiyo iriirigana uu naga bixiyo dadka jannadana uu nagu daro marka hal la dadaalo naartiina waa taas aanu ka cararno oo dhinaca jannada u cararno